ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyey. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo dalka Sacuudiga ugu maqnaa gudashada waajibaadka xajka. Soo dhaweyn kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacayse Dhado oo hadlay waxa uu si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay. Mudan madaxweyne, waxaan mar kale kugu soo dhaweynaynaa muxuu ahayd madaarka caalamiga ah Boosaaso International Airport mar kale oo muddo dhaweyd adigoo xajka ku socda aad ka dhooftay. Mar kale waxaan leenahay soo dhowo madaxweyne. Guud ahaan madaxweyne, amniga guud gobolku boqolkiiba boqol uu degan yahay, walowdeediba iska jiraano argagixiso meel walba ay joogto. Haddana waxa weeye uu degan yahay oo muxuu ahayday wax dhiboo hadda taagani ma jirto. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana uu ku tilmaamay in safarkiisii uu dalka uga maqnaa uu si nabada ugu soo dhammaaday. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabano dalkii oo degan oo amniga saa la socotaan. Muddo saddex usbuuc ka badan waxaan jiray dalka Sacuudi Carabiya iyo dhowr beri waan joogay dalka Imaaraatiga. Soo socodkaygan soo maray dalka Sacuudi Carabiya waxaan u tagnay waxay ahayd gudashadii xajka, waajibaadka gudashada xajka si fiican bayna runtii noogu soo dhammaatay. Dalkay dadkana uga soo ducaynay, ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu anaga naga aqbalo xajka. Wixii ducaa aanu dalka iyo dadkan usoo nira inuu naga aqbalo waa rajaynaya insha allah. War kaloo haddee war xajun baan wadaa, wax kaloo aan wadaa ma jiraan. Kabacdina waxaan soo maray dalka Sacuudi Imaaraadka Carabta oo hawlo yaroo la xiriiray horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha aan u soo maray. Alxamdulilah, yana sida hawlahaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen. Dalkii oo dee amniga oo wanaagsanna waa kusoo laabanay. Insha allah waxaan rajaynaynaa ilaah ka baryaynaa inuu midnabadeenna iyo amnigeenna uu noo xoojiyo. Wixii haddaa hawloo taagan insha allahi aan dalda u gudagalno. Horumarka aan noo socday iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha dowladnimadana aanu ku far adeegnaa diinaha yidhaahdo waa mahadsan tihiin. Wixii kale oo horana kulley si lagu gudan isku raysan doona diinaha yidhaahdo